halkani waa mid ka mid ah goobaha dadka Soomaaliyeed codkooda ay ka dhiibanayaan kuwa uu ka qayb galaya doorashooyinka guud ee dalka Kenya maanta oo talaado ah ka bilowday iyadoona dadka ay doonayaan inay xaqiijiyaan rabitaankooda masuulka hoggaamin doona 5 sano ee soo aadan halkan waa iskuulka sare ee Maina Wanjigi oo ku yaalla xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi iyadoo dadku safaf dhaadheer ay ugu jiraan sidii ay codadkooda u dhiiban lahaayeen dadka qaar ayaa halkan yimaaday 4:00 waaberigii subaxnimo ka hor salaada subax si ay u xaqiijiyaan in safafka ugu horeeya ay galaan oo aysan halkan waqti badan uga lumin sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kalsooni badan ay ku qabaan inta badan dadka codadkooda dhiibanaya mas'uuliyiinta ay aad ku daneynayaan in midkood ay soo doortaan sida xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay mudane Yuusuf Xasan oo qaar badan oo ka mid ah bulshada ay rajo badan ka qabaan in uu talada dib ugu soo laabto maadaama horumar badan xaafadda Islii uu gaarsiiyay magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Macal Xasan nin Islii 43 sano joogay ayaan ahay doorashada waa ka duwanta doorashadii hore oo dhan oo wadanka waxay ugu duwanta waxa weeyaan doorasho xor iyo xalaal waay dowladda ayaa qasbaysa Raila Odinga inay nagu qasbaan laakiin Raila Odinga anaga ma rabno hadda shakhsi aanay umana doodayna ninkaas ninkaas ilaa 1982 ilaa hadda dhibku nagu hayay qas ahaan markaanahay dadka muslimiinta wadanka ku dhashay xoraan u leeyahay inaan hadlo runtii codbixinta aad iyo aad u socota waxaan ka mid ahay ajentiyasha ka shaqeynaya halkan marka maasha Allah si aad u qurux badan oo wanaagsan ayay halkan ugu socdaan maanta codbixintii insha Allah taala waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay iraado lixda maqribnimo inuu soo gabagabowdo si qurux badan ay ku dhamaato maanta ma codaynin waxaan u codayn waayay doorashadeedii aan 2013 iyo 17 kii arinta ku codayay 13 kii 17 kii inta ku codayay maanta ma codaynin because waxaan u codayn waayay ma dheera layga tuuray codkayga ana xaq inta xaqan u leeyahay inaan Nairobi ka codayo amaanta waxa layga tuuray Mandera marka waxaan la yaabana codkayga aan xor u ma yihiin miyaamisa qof kale ayaa ila maamulanaay waligeena Mandera ma aadin saa ay tahayna codkayga maanta Mandera laga tuuray runtii saaka markay ahayd lixdii aroornimo ayaan ka soo kacay ama ba ka soo baxay masajidka oo waxaan imaaday goobta lagu codeynayay si nabada ayaan ku codeeyay sida muuqataba iyo si fudud intaba doorashada qaabkay u socoto waa qaab nabada waxaa jooga kor joogayaal oo waxaa jooga gudigii doorashooyinka heegan ayay ku jiraan laamihii amniga dawladdii iyo warbaahintii oo idinka ka mid ah marka si nabad ah u socota dadkuna ayaga khiyaarka iska leh cida ay doonaan inay keenaan waxayna ku yani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore tan ayaa dadka yani aad ayay maaragtay uga soo qayb qaateen waliba wacyiga Soomaalida waxaad moodaa inuu aad u sareeyo marka meel walba ay joogaan meesha aan ka codeynaya halkan iskuulkan iyo meelaha kaleba ilaa iyo wadanka oo dhan dadku waxay ku dadaalayaan inay codkooda ay yani gudbiyaan ama ba ay codeeyaan waxay ku dadaalayaan inay nabad ay ku dhamaato waxay ku dadaalayaan in wadanka maslaxadiisa iyo wanaagiisa ay ilaaliyaan sidoo kale guud ahaan dalka Kenya doorashooyinka ayaa ka socda ismaamulada Kakamega iyo waliba Mombasa gudoomiyanimadooda doorashada waa la joojiyay maanta waxaana gudiga doorashooyinka madaxa banaan iyo xuduudaha dalka IEPC ay shaaca ka qaadeen in cilad xagga farsamada warqadihii doorashada lagu gali lahaa ay arintan u dhacday sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya in xiisado ay ka taagan tahay kuwa oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka KNN waxay ogaatay deegaanka Ceeldhaas ee Waqooyi Bari Kenya ismaamulka Wajeerna ka tirsan in xalay ilaa iyo saakay xaalada kacsanaan ay ka jirto oo dadka qaar ay rasaas maqliyeen lamana oga rasaasta cid ridaysa iyo sababta loo ridayo wixii ku soo kordhaana idinka ayaa noqon doona dhageystayaasha iyo daawadayaasha KNN dadka ugu horeeya ee xogtaasi heli doona maslaxa Abuukar Xaaji KNN Nairobi u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena